فوقه واسبوه فيها. بعد ما كي حقو صوت حيسك أيو اسبورينا يا مركو صبيه بدا فوق هذا. ونوع كم إذا نولها كجرة بدا وحان اللغومة عابا قرنبو أما أفوفو malayga waaweyn ee ku jira badda ayaa qoota maalmihii la soo dhaafay waxaa tira aad u fara badan lagu arkay xeebaha Muqdisho su'aalo badan ayaa ka dhashay waxa tiro inta la eeg mar qura badda ka soo saaray hadaba maanta ayaynu u kurgalay si aynu xogo badan iyo macluumaad kaga helno dad badan ayaa suurtagal ah inay aaminsan yihiin in sun lagu shubay badda ay keentay inuu banaanka yimaado darman waxa uu ka mid yahay dadka muddo dheer la socda arimaha badda wax dilay iyo sun dishay ma aha magar adiga oo suna soo dishay waxa ma la dhig karo baan way abaxan ma lay balan ba soo bixi laha oo qareed u badan kuwa weyn maya ka xubin kuwa maayada wixii ka hoos baa soo baxaya كدايب مليغاس بعولها صبحا مركي حقاقة تاي بعل كان قرومبو أبو أما أفوكو حقاقة صبحا صو سبينا سببتا بد حيث كيد أو كله كما إنو كعرر وعسبو فينا أسبينا قار كم إذا ددك إيجو مدد دير كالوميسان يي بدها ayaa aaminsan in dhowr siyaabood uu banaanka ku yimaado caadi ahaan baalkan waxa waaye mar uu dhintaa jiro oo go'ay baan soo sabayna badda dhan wuxuu noqonaa asaga cudura ku dhacay xeebta umaana badda korna waa sabayna waa arkeena iyaga maraakiibta kalluunkana shabaquu soo gala reebtaa uu soo gala markuu malayga la soo gala kan waa la soo daa malyuun da malyuuna soo galay waa daadinaya waa daadinaya asoo dhinta xeebta umaana marka cudurka jira waxa bismillaahir rahmaan rahiim qurunbo waxa weeye horta maleega noocyada maleega mid maaha oo la isticmaalo ama la cuno waa xasharad ilaahay badda ku abuuray oo nool ilaahay badda ku abuuray cilmiga allana wuxuu abuuray asaga garanaya waan aragnay in malaayiin ay soo dhaadhaceen oo dhintay sababta u dhintana anagu ma sheegi karno ilaahay baa og laakiin inuu sabab u dhinta baa jirta matalan hadda xeebta waxaad ku arkaysaa xaggaas olyo maraakiib ayaa olku bedeshay inuu olyadaas cunay ee ku dhinta xataa waa suuragal lamana ogola caalamka in maraakiibta wadada ay ku beelato badda haddaba maxay tahay sababta keeni karta in noocan ka midka ah noolaha badda ku nool ee loo yaqaano qarumbo uu banaanka yimaado isagoo koox ah oo dhintay xari ee tahayna waa dega badda day kacdo hadan waa suurina xeebta imaanaya xagaa waa markay xagaaga tahay waa arkay wax dilay iyo sun dishay ma aha magar haddii la dhaho suna soo dishay waxa ma la dhihi karo baan way haddaba xaggee ayuu kaga nool yahay badda qaar ka mida dadkii la hadlay shabeelle ayaa inoo sheegay in qarumbo uu ku nool yahay meelaha soke ee badda taasi oo suurtagal ka dhigi karta in si fudud uu ku yimaado banaanka maadaama lagu jiro xilliga xagaayga horta baddu qabiil qabiil ugu nool yahay malaha xasharaadka asagu wuxuu ku nool yahay wixii coral reef ka sokeeya matalan coral reef waxaa la yihahdaa qararka aba oo mataqaana matalan hadda feeri muyiga cad mujeedido gadaashiisa maaragtay ayuu coral reef ka bilaabanaya wixii ka sokeeyo coastiirga uu ku nool yahay deep seaga oo mata meelaha laga qaado maarat shidaalka laga baaray iyo macdantiyo kuma noolo asagu meelahaasuu ku nool yahay meel kastuu ku nool yahay meeshu gaar waa galaa qararku u badan yahay laakiin waa waddankii saddexaad ee lagu arko arrintan oo kale sida ay inoo sheegeen cilmi baarayaal ku howlanaa inay baaris ku sameeyaan sababta keenta in noocan ka midka ah noolayaasha badda bannaankeeda ay yimaadaan iyaga oo koox ah soomaaliya ayaa noqonaysa sida ay inoo sheegeen waddankii saddexaad markii laga tago waddamada maraykanka iyo koonfur afrika oo lagu arko sidan oo kale waxaana ay tilmaameen in cilmi baarista kadib ay soo bandhigi doonaan waxyaabihii ay ka diiwaangeliyeen. Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank,
فايدوين كبريمير وولد وحا كميدا واد اسك ديوان جلين كرتا اديغو جوغا غوبتادا داد كانا اكاونكا كولا هين بانجيغا بريمير واي اسك ديوان جلين كران بريمير وولد دوكامدا ايا غنعسيادا كالدوان اياد وحوغا ايبسان كرتا لعقاها وحبرشادا عافي مادكا كورونتادا اياد كوب بحين كرتا لعقا اياد او ديري كرتا قوفكالي لوغوغو ناسو ديري كرا سيفودود اكاونكاغا iyo master card kaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka premier wallet oo kala soo dag hadda play store ka ama app store ka premier wallet.